Kadib markii uu hore magaalada dhuusan dareed u gaaray hoggaamiyaha Ahlu Sunnah Nacali Maxamuud ayaa waxa lagu soo warramayaa inuu sidoo kale ay maanta halkaasii gaarin madaxda kale ee kooxdaasi wararka ayaa sheegay Sheekh Maxamed Shaakir iyo Cabdisamad Nacali Maxamuud oo dhalay hoggaamiyaha Ahlu Sunnah ay maanta tagen magaalada Garoowe safarka ayaa waxa ku weelinayo xildhibaanka ka jirsan baarlamaanka Galmudug oo kamid ah 20 xildhibaan ee kooxdaasi ay hore ugu darsatay baarlamaanka sida aan xogta ku helnay waftigan oo ka yimid magaalada dhuusan dareed ayaa xalay ku soo hoyday magaalada Galkacyo halkaas oo saaka safar dhulka kaga kalaxeen kuna gaarin Garoowe sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland hoggaamiyaha guud ee Ahlu Sunnah Nacali Maxamuud Sheekh Xasan oo maalmahan ku sugnaa Garoowe ayaa la hadalay inuu ku wajahnaa magaalada Jidda si kastaba Saudi Arabia oo hadda soo rogtay xayiraad la xiriirta dadka ajnabiga ah ee imaanaya dalkaasi sababo la xiriira cudurka corona viruska ayay suurtagal tahay inay baajiso socdaalka Nacali Maxamuud hoggaamiyaha ururka Ahlu Sunnah oo in ka badan 12 sanadood ka tirinayay gobolka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa dhawaan isu dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii looga adkaaday dagaalkaasi ku dhex naray iyaga iyo ciidamada dowladda waa Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalha Star TV.